qur-aanka kariimka ah codka lagu wanaajinayo waa shay madluuba oo cibaada weyn, sida akhrintiisa loogu cibaadaysta baana loogu cibaadaysanayaa in qur-aanka codka lagu hagaajiyo lagu wanaajiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska cabdillaahi bni cumar ee mucjamka ku yimi Tabaraani waxaa la weydiiyey man axsanu nnaasi sawtan bilqur'aan, dadka qur-aanka akhrinaya keebaa ugu cod wanaagsan. rasuulku calayhi salaatu wasalaam cod wanaagsanida micyaar iyo wuxuu u sameeyey qaacido. waxa uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka qur-aanka akhrinaya waxa ugu cod wanaagsan ruuxa aada dareento inuu ku khushuucayo qur-aanka markuu akhrinayo. qur-aanka markuu akhrinayo la khushuucaya ee macnaha aayaddu leedahay ay u dhadhamayso. markuu aayad naarta ka hadlaysa ka akhrinaya marayana dareen gaara buu qaadanayaa. markuu aayad jannada ka hadlaysa marayana dareen gaara buu qaadanayaa, isku sii u akhrin maayo. taasina waxay ku xidhan tahay qofku inuu dhuuxo qur-aanka, inuu dhuuxo. qodobka labaad waxaa weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay saxaabadii qur-aanka codka ku wanaajinaysay, sida bukhaari ku yimi. rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray abi muusa alashcari radia allahu canhu ardaahu qur-aan akhrinaya, markaasuu yidhi laqad uutiya mizmaaran min mazaamiri ali daa'uud, waxaa la siiyey mizmaar ka mid a mazaamirtii nebi daa'uud aalkiisii iyo tafiirtiisii baa la siiyey cod wanaagsanida. markaasuu abi muusa alashcari dib ka ogaaday inuu rasuulku arrinkaa yidhiyo. markaasuu abi muusa alashcari leeyahay, haddaan ogaan lahaa inaad i dhagaysanayso qur-aanka la xabartuhu taxbiira, waxaan u kala dhigdhigi lahaa baan u kala dhigdhigi lahaa, buu yidhi abi muusa alashcari radia allahu canhu waardaa. marka codka in la wanaajiyo lagu wanaajiyo qur-aanka shay madluuba weeye, waana shay cibaado ah. in lagu tartamaana waxay soo galaysaa min baabi tacaawuni cala alkhayri waaltaqwa, wanaagga iyo khayrka iyo samaha in lagu tacaawuno oo laysugu garab galo ayay soo galaysaa. dee mar haddii la yidhi qur-aanka jannaa lagu gelayaa oo adduunyada barakaa lagu helayaa oo aakhiro boosad ka degaysaa wuxuu noqonayaa cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, waxay noqonaysaa oo ku dhaboobaysa wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun, ilaahay jannuu ka soo warramayo waxa dhex yaallo oo markaasaa la yidhi war waxaasaa mudan in loo tartamo ee u tartama qadiyada ayada ah u tartamaa.